أنتم طلاب الحسن والتنظيم أنتم دعاة عالم الإسلام أشرفتنا يا معالي بهذا الأصل والفروع. waa xaflad ay ku qalin jabinayeen arday ka qalin bedelanaysay macadka Daarul Xadiis ee magaalada Raaso waxaana ka soo qayb galay culimaa u diin ka socday dalka iyo deegaankaba culimada magaalada Raaso macallimiinta jaamacadda Raaso waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale horeyna waxaa warbixin kooban ka bixiyay qaab dhismeedka macadka Daarul Xadiis iyo hab u shaqayntiisa Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah maamulaha Daarul Xadiis inta kadib waxaan leeyahay ardayda waxaad ka soo baxdeen marxalo aad iyo aad muhiim u ah haddana waxaad taagan tihiin ood afaafkeedii taagan tihiin marxalad kale oo marxalad jaamiciya waxaan leeyahay dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii halkaa ka sii wada insha allahu tacaala ziyaadada cilmiga iyo kororhsiga inaad sii wadaan ayaan kula talinaya ardayda إن شاء الله تعالى أرضي أساسا لهاي قضب كلا وحويه ومعلومات معهد كدار الحديث خص عبسا معهد كدار الحديث وحال أساسي كن أفر بقول أفرتني يتضبذي بش محرم اللي قاسا يا معهد كلا أساسي هذا وقت كان شغنه معهد كوحو الشقين هي sagaal sano ayuu shaqaynayaa marka insha Allah taala macadka rasaas weeye qodobka kale dufucaadka macadka ka takharujay waa afar dafco dafcadan maanta waa midii afraad weeye saddex dafco kala ka horeysay dafcadii ugu horeysay waxay ahayd 29 dafcadii ku xigtayna waxay ahayd 67 dafcadii ku xigtayna waxay ahayd 67 dufcadana maanta ugu dambeysana waxa weeye 87 weeyaan arday dufcaadkaas ayaa macadka ka soo qalin jabiyay ardayda macadka dhigata waxa weeye 900 weeyaan waa macadka kharij iyo daakhil buu leeyahay raasa gudaheeda ardayda macadka dhigata waa 900 weeye 900 640 waa wiilal 260 waa gabdho weeyaan dhankooda waxaa khudbada mahadcelin u soo jeediyay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabada qaar ka mid ah ardaydii ka qalin beddelanaysay macadka Daarul Xadiis meesha soo timaaday waxaan ugu mahadcelinayaa ka qaybgalka ay nagala soo qayb galeen farxadda weyn ee la soo koobi karin waxaanu ilaahay salaamu min arrahmaan taghsha wujuhakum bifadli rasuulillahi taha nabiyukum waxaa kaloo u mahadcelinayaa ayagana culimada ayaga halkan soo gaarsiisay hadiya jeer garabka ayaga taagnayd ilaahay sabab nooga dhigay horumarka weyn ee diiniga inaan gaarno yaan ayagana u mahadcelinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidka ayaga ayaan u mahadcelinayaa oo marnaba iloobi karaynin hadiya jeer ayaguna garabka ayaga taagnaa daraar iyo habeen hadhicina hadheeliyadana nagu hayay marnaba aan oranin warba on si kala haysaay miyaan shaqo ku sugaynin waxbarasho soo ma dhamaato ayagana waan u mahadcelinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa ayagana sidoo kale ardayda soo dadaashay ee Allah subhanahu wa ta'ala juhdiga ay bixiyaan sabab oo dhigay maanta halka inay soo gaaraan waxaana leeyahay hor u socda si aad u gaadhaan maanta maalimo la mid ah iyo kuwa kale oo ka waaweynba inta salaanta iyo mahadcelinta kadib walaal ka mid ah walaalaha ardayda ka qaadanaysa shahaada qalinjabinta macadka Daarul Xadiis yaa wuxuu inoo soo diyaariyay شعر يربي نوسو دياري شعر كاس وبحر بسيط وحكو صافتنا دونا ونقن دونا إن شاء الله تعالى وهو جانان دونا صدح ميلاد قيب كوباد وحاويان وسودوين إيو مهدعين له مهدعين يكسو قيب قلياشا حفلة كلاباد وحو نقن دونا مدام أرضي ويا أرضي تيكا قلن تبيني معدك يسوه هو واسنو كل حان دونا قيب كصدح هذا وحو نقن دونا إن شاء الله تعالى شيخنا الفاضل الشيخ عبد القادر الشيخ إبراهيم حفظه الله ويرعاه وأطال الله عمره بعفو وعافية يقص سنة إن شاء الله تعالى
intaa kadib waxaan rabaa dadka meesha isugu yimid mahadcelintooda iyo wufuudda karaamadaha bulshada qaybaheeda kala duwan inaan in yar ka taabto aan ku aaminaha mahadcelinu salaam bay badan tahay waxaa mahad iska leh allah subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey majliskan qaaliga ah innagoo isla markaana muujinayna oo soo daahirinayna shacaa'irta diinteenna suuban waxaan marka labaad u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha xalfaddan qiimaha iyo qaayaha mudan ee ka kooban ka soo qaybgalayaashaasi culimaa'idiinka cuqalada salaadiinta ugaasyada aqoon-yahaniinta odayaal dhaqameedka hooyooyinka hablaha iyo bulshada inteeda kale waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu takhshaakum warabu lcarshi yardaakum min almakruuhi naajaakum wabilkhayraati yarcaakum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcadan wamanzila geestooda waxaa iyana hadalka qaatay qaar ka mid ah culamaa udiinkii iyo martisharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda qalinjabinta macadka daarulxadiid salaan kadib runtii waa markii koowaad aan raase imaado waxaa ii soo baxay hadda magacan raase la leeyahay magacu waa ra'sigii ra'siguna xubnaheenna u sarreeya ehlu raaso culimmadeeda iyo dhammaanba guud ahaan waa ra'sigii waxaan odhan karaa ummaddeennan odhan karaa ra'sigii baa tihiin ilaahay baa mahaddaa iska leh maanta munaasabadan waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadii xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh xabiibkeennii dabaaldeggii munaasabadiisii baan ku jiraa dhammaan jawaanibtan kale ee lagu soo beegay xafladda rasuulka waa jawaanibta dabaaldegga un bay ka mid tahay kullu saydi fii jawfi lfara xabiibkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayh nimca laynagu manaystay buu ahaa caalamka guud ahaan waad og tihiin waxaa farxad ka socota iyo munaasabad ka socota reer raasana koobkii bay qaadeen sida ay ahaydna miilaadka xabiibku in sidan oo kale loogu beego wixii uu inooga tegey oo siiradii iyo qur-aankii oo akbaru mucjizatin linebiyina moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi in sidan oo kale xaafadadii lagu beego weeye munaasabada loogu talagalayba taasoo kale weeye waxaan ogsoonnahay kitaabkeennii iyo sunnadeennii inoo aqriyaynay in muddo ah waxay naga dhinnayd shakhsiyaddii nebigeenna iyo irtibaadkii aan isku xidhnayn oo maxabbadiiya maxabbadu waa silkiga innaga iyo xabiibka isugan xidhaysa weeye marka xabiibkeenni inaan ku xidhnaanno waa midda koowaad weeye inta ardayda bas ma ahaane ardayda macallimiintooda culammadooda kulli waxaan ognahay waxaa ka dambeeya hooyooyin marka hooyooyinkaas inta muuqatay intaan muuqan iyo dumarka khidmada markasta u taagan oo marti sharafta khidmadooda jikooyinka ku jira guryaha banaynaya kulligood waxaan ku leenahay jazaakumullah ugu dambeyntiina waxaa dardaaran iyo bogaadin u soo jeediyey sheekh cabdiraxmaan muslim oo ka mid ah culimada deegaanka gaar ahaana culimada magaalada raaso waa wasiyada waxaan u soo joogsannay waxaan isu dardaarmaynaa insha allah muslimiinta isu nimid haddii aan nahay ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa waa tii ilaahay inoo dardaarmay waa tan la rabo in lagu dhaqmo waxaan isu dardaarmaynaa iyadoo cabsida ka mid ah midnimada walaalayaal baaqaan ka soo jeedinaynaa waxaa weeye midnimada aan ku dadaallo muslimiinta meel kasta oo nahay midnimada aan ku dadaallo iskhilaafka aan iska ilaalinno taasi waa mid halkaasaan ku dhaafay ta kale waxaan isu dardaarmaynaa waxbarashada in wax la barto oo jahliga laga baxo ayaan isu dardaarmaynaa iyadoo tii hore un ka mid ah waxaa kaloon isu dardaarmaynaa waxaa la bartay wuxuu faa'iide ku leeyahay in lagu camal falo in waxa aan barannay aan ku camal fallo aan isu dardaarmaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu